هدي أن إس أرجنو أرختي دم كوكلا بحنا وحن أودي ده وينزلينا وحقرس معه كبدان معلوم والبو مركات سوق ليس إيه مركات بحيس أدليسه كبدان سيدان ودان إيه محاد أنت إيه وحبان ده ما هو إلهي نين رجو إيجاد جاي استمر كنا حبضوك بالهواي وحن أوي مدي جودهان غير مقدسه إن الله هدله كارهان لبا قفاد والدين توحد علي قول كبنادر كنول إن كشقيان نبادة جود يبد غبك بالشدة إلى النولهين يسيد اللجوه لكرو أمني وحن كلا ربعنا الله هدله هاي دا صوماليات مرودة أي حاسكة شن عروره هايوه أباها شن تاع عروره يدا أودق دقاقة يو أمني جيس يبد غب كيسة هاي دا قبل كبنادر كنول إن كشقيس وحتى أي حقو قبل كبنادر ذاتك كنول لباتوين بدن بيقبان وحينا لباتها سنة وحا أقيستي حكومة درجة الوزاري حمزة عبد البراء وأمني قبل كبنادر كوفش المطي سيداد أكسونت هاي قبل كبنادر هبين عن قف شعب اللغو لباتينين وأن لغو الدلين مجرد ورباهين تماذا حبنان با تبيسو وحياوها صوكر لي حكومة درجة الوزاري حمزة عبد البراء كوغول درجة توحكم ده إن قف كان لنتي وقتي جيسا رمادي ولكل أمة أجل قف كان وقتي ولهاي الدنيا دا كان رمادي آخر آدي محقود لنتي مرهينو وانيقا شانتايا ودمانايا حلي كان دمانايا نما قرانايا لكن غير مقدشو انتو دا وحقراتا هديهين هدوية هاي قف صحافية هديتا هاي هوايا صومالية دا وحبرتي هدي اي اي شانتايا با dad soo jeedanahay ma aqbalayno dimbiilihi qof muslim oo muwaadina si bareer u dilay in la yiraado magaalada muqdisho uu baxsaday waxyaabaha magaalada muqdisho ka jiro markaan warbaahinta la wadaago ismaaciil bariiso waxa kamida dadka gawaarida gaarka ah wata way ogihiin suuqyada magaalada muqdisho suuq kamida markaad gasho oo aad istaagto gaarigaaga afartiisa albaab waa la qaraacaya wiilal dhar cad ah oo hubaysan oo tishibilin leh oo akhlaaq leh oo gobolkan banaadir nabadiisa wax ka qabtay ee aan si gaar ah ugu mahadcelinayo ciidanka dhar cad ah ee hay'adda nisa ayaa gaarigaaga qaraacaya waxay ku leeyeen gaarigan yaa ku dhax jira halkay ka yimaadeen maxaa halkan ka qabanaysaan meel walba waxa taalo oo lagu xiray CCTV ee saas ido tahay oo meel walba controller la dhigay ayaa hadale qofkii muwaadinka ahay ee magaalada Muqdisho joogay ee aabaha ahaa ee qoys dhan hooyo iyo caruurteed masruufayay oo dhaqdhaqaaqayay faamilka kaliigi ayaa inta la dilo ay dawladdu iyo hay'adaha amniga waxay leeyihiin qaatilkii uu baxsaday waa ku celin habeen aan magaalada muqdisho wax lagu dilin ma jirto waxyaabaha la yaab kala waxa kamida jagboontiyadu waxay isku jiraan iriida Soomaali cable hadda aan ka soo galay iyo hadda halkaan oo aan wareysiga iga qaadeyso saddex jagboonti afar jagboonti ba taalo waxa lagu leeyahay asgiri taliye leh xira ka tirsan guuta ka tirsan lambar gaar leh dareys leh dawladdu ay dhikaar u sameysay ayaa waxa lagu leeyahay waa baxsad waa waxyaabaha aqliga saliimka ee qofka soo jeedo uu diiday ka mid tahay shalay warbaahintan hadda aan martida ku ahay Somali Cable waxyaabaha aad ii xanuujiyay ka mid tahay 30 maalmood ruux muwaadin oo muslim oo bil Ramadaan la dilay ayaa shalay reerkiisii aasteen maxaa ku sababay waxaa sababay inta waxay isdhahayeen hay'adaha amniga ayaa cadaalad ka heli doontaan qaatilkii wiilkiina dilay ayaa gacanta dawladda soo galaya way quusteen shalay markay wiilkooda duuganayeen waxay ku hadleen hadalo dawladda dhaawac ku ah maxaa yeelay qofka gobolka banaadir ku dhaqan laba xaq uu leeyahay caawina inta ka cadeeya rabaa cidna igu ma qabsan karto labada xaqne Allahu Rabbul Caalamiin siiyay
الله رب العالمين سورة الإسراء آيادة صدن يسدحاد الله وحو ديدي او نكال قادين قفكو هدو قالي يهي إيه هدو مسلم يهي إن ظلم لو ديلو إن لدعوه إن لقرد ريستو إن لقهيليو إن لدباتيو الله رب العالمين وديدي هذا مسلم يهنا وكسي فوقي هبا عقابا كذا لا نيسو الله رب العالمين وحليها ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق الله وحليها ولا تقتلوا هدلنا النفس نف التي نفس داسو حرم الله الله حرمي إلا ديلو ديجي ذا لداديو إلا بالحق حق موي قفكي اللي ديلي بو إلهي لها الله أو حنونكو غاري ويل كيسي وايي آبهي وايي قفكي مسؤولية ديسي ينولشي سعودق دقاقايي مستقبل كيسي وحبرشي ديسي روحي كدلي إيكهور وريجيي الله وحور مركا ومن عيدي قتيلة لديلو مظلوما أساقو لغا قردرانيحي فقد جعلنا وحان يلني لوليه وليقيسا سلطانا كسلت كسلطنان إنه قفك وحكد لي إنه دشو الله مركم حويري فلا يصرف يوحد قدب في القتل دلك يوحد قدب ولالك يودل آبه يودل المأذيرت يودل مد إسكو جفيهين أما إسكو هيبيهين يودل إنه إساقو كان وحو هذا منصورا مد لوهي لي يأوه لي الله رب العالمين dadka gobolka banaadir ku dhaqan marka laba shay ah raba inaan ku wargeliyo qodobka ugu horeeyay wuxuu yahay waxaan hay'adaha amniga iyo garsoorka aan u sameysanay waxa weeyaan inaan dawladda ka dambeyno qofka la dilay ee aabihi la dilay ama walaalkii la dilay ama gabadhiisa la dilay oo arday ah oo jaamacad ka baxday oo 12 sano uu ku soo dadaalayay inuuna gacantiisa ku ciil bixin gacantiisa una ku cad goosan inuu hay'adaha amniga wargeliyo hay'adaha amniga uu kaga dambeeyo inuu u daba fadhiisto qofkii wax ka dilay inuu hay'adaha amniga la xisaabtamaan hadoo waayo hay'adaha amnigu ay ka gaabiyaan dadka gobolka banaadir ku nool waxay xaq u leeyihiin qofkii wax ka dilay kaliya inay inta raasadaan ay u dishaan الوالد أبيو كبدا نيجي لا شو إيجوا وين إيو ويل أسرق كير ويل كلا دعو عاي إيو مرودة حاسكي إيجا إيو ضد بدنو قرابها يساو عاي سلادي السنة دا أيام ربينا ويستاجو تلفن كمر كان أرقي وحن دريم ما دام نيم وين وعيلة أنا هاي إني شرو جرتو مسجد كمصلىها أو دوربين هوتيل أن كسب بحاي قفك أجهريي waxaan la hadlay wiil qaraaban oo walaashay qaba wuxuu ugu yiri abti cali la dhaawacay si degdeg aan ku baxay isbitaalka kalkaal jagbontiyada intaan marayay waxaan isbitaalka kalkaal qaybta darjinka la keenay isbitaalkan ku leexday isla markii waxaan wargeliyay taliyaha saliga yaqshid faarax adani maxamed oo degmada yaqshid wax badan ka qabtay qeyr allah siiyo oo naftiisa u horay oo yaqshid xasiliyay ayaa wacay xiriirna aan leenahay taleefankiisa xirnaa waxaan wacay taliyaha nisa dabageed oo asna aan ka dhicin taliyaha nisa oo degmada yaqshid u qaabilsan degmada uu iga qabtay ribootkii aan u dhiibay allah wanaajiyay isla markii booqasho isbitaalka wiilkii ugu yimiday ribootkii uu qaatay taliyaha gobolka banaadir macallin mahdi oo aan saaxiibannahay oo markaan la xiriiraba aan helo xilligan la xiriiraba ayaan wargeliyay mar labaad wuxuu ugu yiri saldhiga tag taliyaha haddaad taleefankiisa weysay ribootkay
adigu 9kii iyo 2 daqiiqo meelahaas waxaan tagay saliga yaqshid ee hay'aduhu amnigu xiriir dhow bay leeyihiin taliya faarax xadani maxamed taleefankii aan ku aqeen uu dansanaa wiilkii reportka joogay ayaa markii aan taladii iyo warbixintii siiyay buu ii wacay qeyr allah siiyo oo nin anshax fiican lahay oo aad u damqaday dhibka walaalkii loo geystay ayaa taliyaha ii wacay taliyahan la hadlay waxaan ku wariyay dhibka yaa geystay ugu dhahay waxaan ku wariyay nin yuusuf xawaad la dhaho wuxuu ugu ninka reportkiisa waan haynaa dhibaato weyn buu degmada yaqshid ku hayay anigana waa hayaa qolada nisana way hayaan bulus militarana wuu yiilay si degdega ayaa jawaab u heli doontaa kumaanan simane waxaan la hadlay taliye aadan jeclay waxaan la hadlay nin yaa gaashaan la daa'uud waxaan la hadlay taliyihii hore qaybta bari nin la yiraahdo macalin aadan waxaan la hadlay nin la yiraahdo liban shidane intaa waxay iga ahayd dama nin oday oo waayeel la yaqaanaan ahay in hay-aduhu amnigu ay u istaagaan xuquuqda walaalkay ee aniga iyo ninkaas mooryaanka inayna kala badbaadiyaan aniga janiska ay siisan oo ka faa'iideysanay horta asgiri waxaan u aqaanaa aniga saddex shay asgiriga laga helo asgiriga dhacdada waxay u dhacday walaalkay barnaamijka hadda uu ku dhaawacmay hadduu ku dhiman lahay xataa waa ku faraxsanaa lahay maxaa yeelay walaalkay in samaha lagu qayliyo diinteynaana fartay in haweenka la dhoorane diin iyo dhaqan aan u leenahay ninkan xaaskiisa ayuu dhibaateynay walaalkayna xaafadda isla degan yihiin wuxuu ku yidhi ha dhibaateynay dee waa mooryaan muxuu u dhibaatay waay wax ka tan weyn buu isticmaalayaa oo aqliga bini aadanka doorinaya waxaa dhacday marka annaga ma hubno askariga wax geystay iyo wuxuu ahay shaksiyadiis kale ma garanay aniga garanaya shaksiyadiis kale yaana galin xarwa dhacdada say u dhacday kaliya waxaa u dhacday marka wuxuu ku yidhi war qofkan waa xilahaagii walaalow sidaan u dhaan gabadhaan maalin walbo markaad soo gelayso iyo markaad baxayso aad dilayso gabadhaan sidaan u dhaan iyo maxaa dhaantaa iyo waxbaan dhaamaaho ilaahay nin ragu iga dhigay isla markiina xabadduu ku bilaabay walaalkay saxiix diris waaye waana masalo mashhuur ahoo hay-aduhu amnigu ay heli karaan waaye ama saxaafaddu hadday raadiyaan waa masalo la heli karo walaalkay ninkan diris waaye dhaawac horta meeshaasu ka yimiday xabadaha ka go'ay maxaa yeelay sideedaba dadka bani aadamnimada ka baxa caqligooda sida ilaahay u siiyey aan u isticmaalin dhibka aan ka baaqan ee wax dhibaateeya ama wax dhaca mar walba waa ciir askarta waa og tahay meelaha qaar lasoo istaajiyo ee tishibiliinka aan lahayn waxyaabaha lagu eedeeya waxaa ka mid a inay hubkii dowladdu ay siisay laba shay loogu talagalay naftiisa inuu ku difaaco dalka iyo shacabkana inuu ku difaaco qaarkood qamaaray dhigtaan qaar dibi u gataan qaar waxaa jira risaasta gato oo maxkamadda general shuuto taalo warbaahinta maxkamadda qalabka sida lagu baahiyo ambaa tibinta oo general shuuto u isticmaalo intoo waa laga helayaa ciidan qamaar dhigtay qoryahoodii ciidan risaastoodii gatay marka ninkan maanta hadduu risaas haysa lahaay sida caqliga bini aadamka uu noo sheegaayo walaalkii geeriyuu kaga tegi lahay laakiin risaastaa ka go'day taxbadaha kaga dhaceen lugta midigtay kaga dhaceen marka jumca la dhaawacay caawar waxaan u malaynayaa inay tahay qamiis ilaa iyo hadda nin mas-uula oo amni ka shaqeeyo nin amni ka shaqeeyo ee gobolka banaadir aan la xiriirin ma jirin oo warkaan haynin ma jiriyo maadaama ciidamada xoog uu yahay taliyaasha ciidamada xoogga dalka ma la xiriirtay oo kiiskan ma gaarsiis ciidamada xoogga dalka taliye ibraahim shamxuddiin miyaan wici aniga haddaan macalin mahdi wacay aadan jeelo wacay faarax xadaani wacay dabageed wacay macalin aadan wacay aadan ninkale liibaan shidane aan wacay gaashaanle daa'uud aan wacay wax jawaab ma laha wiilka dhaawac ah ma isbitaalka ku jiraa mise la soo bixiyey waa isbitaalka laga soo fasaxay askarigana xaafadiisa ilaa iminka dowladda maysan soo qaban ma soo qaban farrinta diri lahayd waa maxay
فرينتا عندي رأي واحد هاي ننك اللي يرادو يوسف حوادلي أني ولال كي نعوعي هدي أن إسأرقنو أرقتي دان كوكالا بحينا وحن أجي دا وإزدي لينا وحقرس معها وحي كور حد إشيكتي إن dadku hadii ayan dawladda kala qaban in maaratay dawladdu wax walba loogu dambeeyo oo nidaamka dawladnimo in ka dambeeyso darteed aad saligada ay waxa uu xiriirtay tarayaasha ciidamada soo ma habboonaad ka warsugto reportka aad siisay tarayaasha booliska inuu sugida waxa ii diiday xogtaan magaalada ka hayo aniga nin waayeel aanahay dawladda federaalka waa dawladdiidii hay'adaha amniga waa saraakiishaydii هبين كنا لذا ينو تاجيهين مالن كنا قروح ذي ينو تاجيهين لكن قابي ساجرة أنا ونيم وعيلان هاي قبل كان بنادر دتك كرة قنة أنت إيجا آدم أنا أقد ما يهربا رونتي إسماعيل بريسو قابي سباجرة جاكبونتي هذا فرها بدنة إذا كنا رعدا ما أنت توانكي سوحني ما واحد تكبر حد السيناي وقريها قرها لوي بيو مركان استاجني miraayadii gaariga anawna dejin oo maamadii aan customer-ka u ahay aan dhihin qaraar raba gaarigiiga afartiisa albaab la qaraahay la soo miraayadii madajin isla markay waxa laygu yiri gaarigan yaa ku jiro maxaa tihiin bal warama ciidamadii amniga nahay amniga la soo ayay taas dalil u tahay hadalo waxa lagu leeyahay nin asgiriya ay dawladdu report u sameysay ay dawladdu daris u tashay ay dawladdu ID card siisay ay dawladdu hub siisay ay dawladdu risaas siisay ay dawladdu qor u dhiibtay ayaa maalin walba shacabka gobolka banaadir dhibaateenaya waxa lagu leeyahay uu baxsaday uu fakaday warbaahinta Somali Cable oo madaxa banaan xalay waxay tabinayeen shalay ay tabisay nin qof muwaadin dilay oo taliyihiisu uu yiri inta la xiray la siiday waa gaabis waxaana ka dhalanayso dadku inay gacantoodu ku ciil baxaan waxa meesha ka bixi doonto kalsoonida hay'adaha amniga lagu qaba hay'adaha garsoorka ma bala gaarin moogtahay hay'adaha garsoorka qof aan loo geynin lama soo istaajiyo dhibaatada marka qayb ay ka yihiin hay'adaha amniga waafi waa application casri ah waa sifo uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal EFC balas jeb xawaaladda taaj bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo ku sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo degbalay store ama app store. Waafi isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogta. Internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.